السلام عليكم شيكادينا ماانتا وحي كوصابسنتاي اسلانتان ايا واحد داك شاي صدح انامود صدح داي انامود نوحي قبين صدح قبضود وضيقو هوها وضيحي تا إلا وينيهي سكو شاقيسان جري وحاونكا شاقين جري ودامادا دامكالي اسلانتو مروال بوحي كورن جرتي اسكا جوك واناقا ناك جوك لكن اساقوا وديدي جري وحي نكورن جرتي انامادا دو سوكوان شاقيا اساقو نحو كورن جري انامادا يدا مرابي اي واحر رابعين انامو شاقيستو odaygu sida ay ku tagi jiray inta badan gabdhuhu waxay weydiin jireen hooyo muxuu aabow shaqo tagaa xiliyadan waayo isagu waa weynaado inuu iska fariistayay heeg wa adiga kula joogo mar walbana wuxuu iska tagaya wadamo kale inamadiisu meena u shaqeynayn muxuu isagu iska daaliya ay ku oranayeen mar walba waa u daalayee islaantu waxay ku oran jirtay idinka waxba kama gelin ee waxa samaysaan oo shaqadiina taga waayo isagu wuxuu ahaa qof shaqaysta oo miskiina gabdhuhuna waa shaqeyn jireen inta faraha badan oo islaanta u shaqeynayeen aroor haray moobilki islaanta soo dhacay markaas waxay tiri talo maxaa dhacay xiligan waaba xili hore waxay aragtay lambarkii odayga laga soo garaayo lagu yiri habal hadii aad garanaysiin dhakhtarka ayuu yaalaa oo imaada islaanta waxay weydiisay halkee buu yaalaa waana dhakhtarkii islaanti kale gabadhii meesha ka shaqeynaysay waxay ku tiri dhakhtarku waa halkaas ee imaada wana xanuun buuna u dhimanayaa islaanti waa ay ka naxday waxayna ku tiri si degdeg ah u soo gaara waayo waxa laga yaabaa in uu dhinto islaanti baa ku tiri imika ayaan imanaynaa ee ii yar sug laakiin anigu ma dhowi ay namadayda ayaa u dheg markii dambena waa ay ooyday islaanti gabdhihii baa u yimida kuuri hooyo maxaa kugu dhacay ood maanta xilligan hore la ooyeysaa ee salaada ah islaanti ayaa waxaa ku tiri odaygii waxa uu yaalaa waddan kale in loo taga ayuu doonayaa markaasay ku tiri adigu hooyo tagi kari maysay waxa samaysaa inamada u dir hal tagaana ha soo aasaanay markaasay ku tiri maalinoon arag ayaan rabaa in waddan kale lagu aaso anigoon arkayn oo maalintii ugu dambeysay arkayay ay tahay gabdhihii waa ay ka naxeen markii dambana iyaguna waxay bilaabeen inay ooyaan waayo waxay moodayeen inuuna dhiman odaygu markii dambe inamadii ayaa loo diray waddankii waxayna ku yidhaahdeen waxaan rabnaa meesha aabahay joogo markaasay ku yidhaahdeen qofka magaca ay sheeg gabadhii iyo qofkaad rabtiin markaasay ku yidhaahdeen odaygii marka dhaweyd la keenay xanuunsanayay dhakhtarka ku jiray ayaa rabnaa inaan sii aragno markaasay ku tiri qolka ugu taga waayo qofkaasi aad iyo aad ayuu xanuunsanayaa markaasuu ku yidhi xaaladiisa wax lagama qaban karaya miya gabadhii dhakhtaradii maya ayay ku tiri sidii bayna iyaguna qolkii ku soo galeen odaygii iyo intiisii ugu dambeysay sii maraya sidii buuna odaygii isaguna ku dhintay markii dambena inamadii ayaa waxay u sameeyeen aas markii oyskii dhameeyeenna dib ayay u soo noqdeen islaantii iyo gabdhihiiba waxay ismaalin walba ka ooyi jireen odayga waxa ku dhacay laakiin beryihii dambe markii dambe waa la iloobay inamadiina waxay go'aansadeen inay hooyadood u sheegaan inay iyaguna tagayaan meesha aabahood ka shaqayn jiray oo shaqo fiican kaaleen markaasay ku tiri iska jooga aabihiinba anigoon arag ayuu dhimtay sidaas buuna ku tegay inankii ayaa ku yiri hooyo meel walba loonoo qoray waa aan ku dhimanaynaa laakiin shaqada halkaasaa ka fiican waanaanu ku soo kaxayn doonaa imikaba ay ballan qaada bay ku tiri inaanad meesha igay tegin waayo anigu cid kale ma haysto inamadiina sidii bay ku dhoofeen siday shaqadii aabahood ugaga qayb galaan oo way iskaga tegeen waddankii islaantii maalin walba waxay noqotay islaan keliyeeda oo odaygii sawirkeegun daawanaysa oo mar walbana odaygaa un daawanaysa gabdhihii markii dambe ay waayeen islaanta waxa u imaadaa nimankiina ay tegeen ay markii dambe waxay ku yidhaahdeen hooyo waxaan oo dhan inta iska daysid orar shaqada nala qabo sidaad u iloowdid markaasay ku tiri ma iloobi karayo inamadaydan ku xasuusanayna way tegeen gabadhii baa ku yiri haddaba anaga meeshan hanoo fadhina waxaa samaysaa waad naleegtahay shaqada nala qaybso islaanti waa ay ka naxday waxay ku hadlayaan markaasay ku tiri gabdhahaygiiyo maxayn ku dhacay markaasay ku yidhaahdeen markii horeba inamadaada ayaan kugu ixtiraamaynay anagu waxba ma ixtiraamno markaasay ku tiri naya isla khajila waa maxay waxaana samaynaysiin anigu waan inka weyn yahay ee waxaa samaysaan ayar fadhiya mid ayaa dharbaaxdoo ku tiri beryahanba waxaanu sugaynay xilliganu kaa argoosan lahayn markaasay islaantu ku tiri maaniga ayadii dhirbaaxaysiin aniga weyn orda xishooda laakiin islaantii markii dambe waxaa lagu qasbay inay gabadhihii wax walba la qaybsato oo iyaduna ka mid noqoto xaafada dadka ka shaqaynaya islaantu inta fara badan waxay sugu jirtay xilligay inamadeedu imanayaan laakiin inamadeedu ma ay iman
هذه فرها بنين نواي كوداشي قبلية أيام حي مالن والبكاء جترين إني إسلام الله الله يستو حافظي يا أضي عشي سدى وجودرتو مركزي كورن شرتي إسلام الموبل كقاعدة سدى إني إن مري إنه وجودرين هنا شقيسو تكلايا كتر ويحنو صني ساي صادق إن أركيا وحلاقة يابا إن أدو داريني تي كلايا كتر وحبي إنه داريني إن مرشة صوك إني وهاي وحسكرك ساقبر دالن سدى أدينو islaantii markii dambe way dul imaatay saddexdoodiiba waxay moodaysay inay koorane hooyo naga raali noqo markaasay ku yiraahdeen dhowr cishaa meeshan ayaa jiftay maxaa kugu dhacay markaasay ku tiri hooyo aad baan u daalanahay shaqadaanay daalisaanayn la qabsanayo ee waxa sameysiin in yar idaaya aniga ayaa soo kici doonay markaasay ku qosleenay ku yiraahdeen waxaas ma jirtaa maanta kaliya aanu ka qalaynaynaa beri toolaba waa inaan shaqada gashid markaasay ku tiri ma geli karayo anigu qof weyn ayaan noqday mana sameyn karay waxyaabaha sameynaysi markii dambe islaantii way isoo dileen waxayna u soo direen halka mabaxa waxay keeneenna sida cuntayada ugu kariso wayna ku qosleeyeen islaantana fasax umay helin in nimadeedu ay ugu imaadaan maalin walbana waxay weydiin jireen islaanta inay mobile hayso iyo inay war bixisay banaanka iyaduna waxay ku oran jirtay waxba ma aan bixin markay aad u dhaaratana way ka aqbali jireen inta kalena waa ay gumaysanayeen laakiin islaantu maalintii dambe waxay aragtay telefoonkeygii oo la soo garaacayo oo meel yaala markaasay ka qabatay ku tiri waayo yaa ila hadlaya inamadii mid ka mid ah ayaa la hadlo guuri hooyo waa aan ku soo soconaa wixii oo dhanna waa loo sheegay iyagoo caraysan ayay ka soo daadegeen diyaaradii iyagoo soconayana gurigii waa ay soo galeen gabdhihiina iyagoo qaylinay ayay dul imaadeen markii dambe ayay ku yiraahdeen hooyada ayaa sidan u galay oo xitaa moobilka ka qaadi jiray imikadaaba isa sheega gabdhihii mid ka mid ah ayaa tiri islaan dambeen bay sheegaysa anaga waxba kuma aan samayn jirin ee wataas qurux badan ee daawada markaasuu ku yiri kii kale haddii aad sheegi weydiin maanta ayaan kugu dambaynaysa in aad neefsatiin hooyada ayaa sidan u galay oo waxaan oo dhanba ku sameeyeen mid ayaa ku tiri waxbay kumaanu samayn jirin islaan dambeen ayay naga sheeganaysaa waanu nuhayn jirnay si fiicanna waanu haynanay islaantii ayaa ku tiri tan ayaa ugu darneyd horta dadka tanaana igu darneyd tanaana hablaha kale igu soo kicisay tanaana doonaysay inay iyadu iga dhigato jaariyad gabadhii baa ku tiri anigu haddaba kumaan jirin labada naagooda kale ayaa hooyadiin sidaa u galay aad iyo aad bayna u necbay taasi markaasuu ku yiri kii qabay aniga ayaa ii taalaa tabta aan ku geliyo dhammaantiinna waanin wada furaynaa halkaasaanan kaga tegaynaa markaasay ku tiri midna ha ka reebin way kala daran yihiin saddexduba waa masasaan guriga soo gashanay ayna dhaafi mid walba wuxuu bilaabay inuu gabadhiisi garaaco uu ku yidhaahdo gurigani gabah oo dib dambaysan ha igu soo noqonina meeshiina saddexdii gabdhoodba waa laga saaray waxaana loo diiday inay dib dambayso ugu soo noqdaan guriga hooyadeedna mar dambe waxay ku yidhaahdeen kaama tegayna islaantuna waxay ku tiri haddii aad tegaysiin isii kaxeeya oo meeshan aniga igu deynina oo aabihiin ba ka tegay waxayna u ballan qaadeen inay kaxeeyaan oo ila noolaato ama ay iyagula joogaan markii dambena iyaga ayaa la joogay oo way iskaga yimaadeen shaqadii ay dibadda ka shaqaynayeen sheekadeenii maantuna intaas ayay ku dhammaatay.